gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay hareere fadhiyaan gudiga nabadgelyada gobolka ayaa ka hadlay rabshadii xalay ka dhacay magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa sheegay dadkii rabshadahaasi ka dhigay qaar ka mid ah xaafadaha Burco ay ahaayeen tuugo iyo qaswadayaal dana gaar leh oo aanay cidna ku matalin. Dad iyagu dana gaar leh oo tuugadii la soo daayay ah oo doonaya in ay dadka boobaan ee wadooyinka burburiyaan ee hantida dadweynaha ay burburiyaan waayo sida waxaad ku garanaysaa mudaharaad dawladda ogolaateena ma jiro mudaharaad axsaab mucaarada ay ku dhawaaqeenna ma jirto sidaa darteed cid ay ku matalaan ama runtii la oran karo way ku matalaan ma jirto sidaa darteed cid kasta oo isku dayda amniga inay khalkhal geliso inay bulshada garacsanaysa nabadgelyada ku naaloonaysa khalkhal gelisa hantidooda inay dhacdo baangayaal soo qaadanaya doonaya inay ka faa'iideystaan waxaan u sheegaynaa socon mayso waxa wadaan socon mayso talaabaanu idinka qaadaynaa insha allahu tacaala Burco oo isku duuban waxgaradkeeda indhargaradkeeda cuqaasheeda salaadiinteeda mas-uuliyiinteeda hadday xisaab qaran tahay iyo hadday tahay xukuumadba kama ogelin Burco mudaharaad iyo khalkhal amni geli in amniga la khalkhal geliyo waxaan u sheegaynaa cid kastoo isku dayda oo arrinka falka ku kacda tallaabo sharci waafaqsan baan ka qaadaynaa waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer xaruntiisa Burco sidii wanaagsanayd hufnayd xilkasnimada lahayd nabadgelyada inuga wada shaqayn jirnay magaaladeena iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda inuga shaqayn jirnay dhinaca kale gudoomiyaha ayaa farin adag u diray warbaahintii soo tabiyay wararka la xidhiidha rabshadii xalay ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha Burco waxaan halkan iyagana baaq ugu direynaa digniin cadna aanu siinaynaa cidda gaarka ah iyadoo faafinaysa maxay tahay saxaafad magaceed ku shaqeysa oo iyadu xumaanta gobolka Togdheer iyo maxay tahay waxyaalaha aan suurtagalka ahayn ka fidinaysa iyagana waan ognahay talaabaan ka qaadaynaa waxa xusid mudan in xalay rabshadii ka dhacay xaafadaha Burco ay ku dhaawacmeen dad isugu jira askar iyo dad shacab ah Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها